inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allaha u naxariistay laba qof ayaa ku dhintay, hal qof oo kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii ceel ay qodayeen ku dumay deegaanka ceel giniseed ee duleedka degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gebiley. Shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gebiley oo ku howlan qoditaanka iyo ka soo saarista meydka ceelka ku jira ayaa qaab farsamo ugu baadi goobaya si aan khasaare kale u dhicin. Ceelkan ku dumay marxuumiinta ayaa dherarkiisa lagu sheegay ilaa 13 joog, isla markaana ah kuwa laga waraabiyo beeraha. Ragga dhintay ayaa la sheegay inay ku jireen gunta hoose ceelka, isla markaana ay qodayeen, halka qofka kale ee ku dhaawacmay uu ceelka dushiisa joogay, kaasi oo markii uu ceelku dumay ku dhacay, isla markaana uu soo gaaray dhaawacyo kala duwani. Marxuumiinta ku dhintay ceelkani dumay ayaa magacyadooda la kala odhan jiray Axmed Maxamed Xabeeb iyo Maxamed Faarax Guray, kuwaasi oo laga soo saaray ceelkii ku dumay. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gebiley iyo dadka deegaankaasi agamsaha oo ka warbixiyey dhacdadani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: maanta halkan waxaa ceel ku dumay laba nin oo deegaan ka mid oo kana shaqeynayay ceelkan. Ruuxaantii maanta waxay tahay de horta labadaa nin waa la soo saaray, ninka kalena waa meydkiisa waa ku jira, labadiinaba waa geeriba dee la xisaabinaya. Waxaanu leynahay horta qoyskii ay ka baxeen iyo heeradii iyo dadka deegaankaba ilaahay samiriyamaha ka siiyo. Waxaanu halkan markaa anagu dee gurmad ahaan ugu nimid bal inaanu hawsha dee wixii aanu kala qayb kari karin inaanu kala qayb galno, haddaanu maamulka gurmada iyo degmadaba nahay. Maamulka Carabsiyana dee waa nala joogaa ilaa shicib, waa la soo gurmaday hadday ay noqon lahayd wiishashkii, hadday ay noqon lahayd lacagaf. Waxaanu dalabnay imika foglifti dee gacanta dheerayd si ay bal uga soo caawiso joogo dheeraaday meesha 20 mitir ay gaarayso. Runtii dadaalkaasaanu ku jirnaa ilaa intaanu ka soo saarayno meydka labaadna waanu hawsheeda waanu wadaynaa. Marka dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaynaa iyo dadka kale gobolkaba waa xilli roobaad in waqtigan ciiddu jilicsan tahay, dooxuna ugu jiro dee 15-taa talaabo u jiro in feejignaan gaara la sameeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada qof ee ku geeriyooday in Ilaahay naxariis shana ka waraabiyo, inuu samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ilaa hadda hawshii waanu wadnaa, qalabkii sida fiican uga saari lahaana waanu dalbannay. Kiisa ceelkii saddexaad ee Arabsi ahaan geerida foosha xun leh ka dhacdo, dadkuna waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan waqtiyada roobabka. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeena samiriye ibaan Ilaahay ka siiyo. Geeri tiraanyo iyo naxdin iyo fool xumo leh waana masiibadii saddexaad ee nagu soo noqnoqota. Haddaanu nahay beeraleyda Carabsiyo ilaa agamsaha hareereheeda, waa dhacdadii saddexaad, waa ceelkii saddexaad ee dumiya, waa ceelkii saddexaad oo ay ku dhintaan maanta laba nin. Mar hore saddex baa ku dhintay, mar hore laba nin baa nagaga dhintay. Maxaan ku inta jajabtay baa markii iyaguna dheer oo mar walba ceelasha naga jajaba. Waa dhibaato nagu soo noqnoqota oo beeraleydan reer Carabsiyood ama reer Agamsood aad u jecel wax soo saarka inay wax la soo baxaan masiibo kusoo noqnoqota weeyaan. Taasoonu leenahay horta waqti roobaadka markuu dhug sarra iskuga dhergo ha laga taxadiro oo ha layska daayo maalinta yoomka iyo labada yoomba in ceelashan laga qoto beemustaanada. Maaha markii ugu horreysay ee dhacdadan oo kale ka dhacday deegaanada agamsaha, balse waa tii labaad ee ka dhacda deegaankani agamsaha. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebiley.